dadku ma oga professor khubra ah oo cilmi xiray inaan ahay aawaniyo wixii dhalaalay halkan dheeman kan miy ahayn ha ku rid halkan waa duni wada dheeman afrikada lagu sheegayo waxay la gubanaysaa waa wada dheeman sub niyo miyaan dhaafay markan ka fogaa tilmaanta laba shayba ii muuqanay halkan miy ahayd mise halka kore tilmaanta diyaaradu laba xabay ii socday halkan ay ahayd markaad khubro tahay uma baahnid xitaa qalabka wax lagu baara iyo waxaas inaad adeegsatid hal maraad saa inda ka cabir ugu soo qabanaysa hadda balday ma seerayn gabaygi maan soo xasuustay halgan iyo waxqabad la isku haaraaniye nin waliba halkuu joogay buu hawl u dheelmaye hana qaade goortay in badan dhididka sayreen bal waayo cidda annaga noo diidan inaan maskaxda tuujino hana qaadno niyo halkan macdan kalaan ku tuhmayey misaalkaasi ahayd sug aan gabaygii sii wate haantii fakhriga iyo tuure haruubkii cayreede ladnaanta hawada keenta iyo haaba meel sare war waayo waxa meesha ka sharqamayo gabayga iga kala gooyey afrikaan ku karbaashayay gabay aan iyada ku toosinayo nimcadeeda ku xusuusinaye malaha waaba dhagahaygee halkan cidiba kuma noolee ticdeeda gabayga inaan kala gooyo idmanayda balaansiyo anba qaado hubka samada loo tuuray iyo hugunka yeeraaya hanjabaadda iyo dhaarta iyo heer iskugu faanka waxaa loo hankaabsaday dayaxa waa hormuud noqo e afrikadu hareertay lahayd waa ka hurudaa alla ilaahay reerkan aan ku hirto wariyaa jooga hoodi wardadna jooga miyaa war dhaxan baa banaanka noogu garaacaysa naga furo albaabka jow jow warba hal suxul baruuraaba kasoo kuday albaabkii na iga fur meesha nin banaanka lagu wari kara ma ihiye hogaa ootani miyaysan ahayn gabadhii aan ehelka ahayn oo hadda ka hor aan odhan jiray waa lagu soo diray ayaa ku soo diray walaalayaal ogorma ay taajir noqotay maanta ma iyadii baa taajirada anigiina ma dayaxan xabkaysanayaa waa ku salaamay adeer waxba gadaal ha u cararin nin waalan ma ihi adeer nin miyir qabaan ahaye halkan waxaa igu jira macdantii afrika oo dhan ka tagtayba halkan ku aruursanayay meeshaan qashin baa kaaga buuxee macdanta aaway na waa dheeman iyo luule qashin meeshaan kuma jire horta ma ay garanaysa aniga maxaan kuu garan waaye anigu waaba ku garan waaye markii hore dirqii baan kugu gartay reer daneed baad ahayd markii igu kaa dambaysay guryahan iyo waxaan goormaa dhisatay waxaasi wax adiga kuu yaalla mee herdantaada usoo dhaadha na ma aniga haa xoogaa baad isla heshay oo sankaad ka hadlaysaa waxba kaaba gelin adduun o waxa alkaaba na waa runtaaye bal sibay iiga daba dhacaysaa ee meelaan seexday iyo wax ma ii helaysaa fariidka tijaarka ayaa lacagta haysta soota ahayd aawey lacagtii na bal iigu soo celi maxaa ay tiri dhagaha ee culus lacagtii meeday ilaah waxaa ku marintaasi meeshay madhay ha igu soo qaadin dirandiir aan abaal lahayn baa cuntae waxaan adduun saa u kala rogayay waa ka fara marnahay maanta xitaa naago waa ka xumahay na meelaan seexdo may siinaysaa haa waan ku siinayaa anigu adoo kala noqon maya waxaad samaysayna waad ogeyd haa nabar baa danqaday hadda waarid baan kuu ahayo waan ogaa inaadan iga aargoosanayn bal ii wad maanta waad iga tugtug roon tahay waxaan islaha bannaanka kuu tuuraysaa maya kuu tuurimaya bannaanka soo gal gobgob dhashay wareedhe lafaha iyo ludday kaa gashay gobonnimadu hadda fir baa ulahayd bahasha isuga aan halkaan dhigtee mise waa xaraystaa bannaankan waxba laguma aamini karee waa xaraysanaya ilaa saakan ku dhimanaya xoolahaane talaad haysay markaa qashinka soo qaadatay barkin ahaanbu ku anfacaya wataa meeshaad seexan lahayd boqolka geeskaaba maya waa meeshaan war maba arkay meeshay sheegaysa waa xaggee waa xaggee meesho dee waa tan aad kor taagan tahay maxaa isu indha tiraysa indhaha wax kaba aragtid maxaa tiri naa ma waalan tahay mixrada arigaad noo soo waday ilaa maanta miyaad qof xishoonaya ahayn xeradu maxay qabtaa waa markaad dhaxantii iyo dabayshii kaasoo kaxiya insira halkaa ha seexdo adiga miyaa caana ii lisay sidaad ii gashay waad ogeyd adigube war halkaa seexo hadday hurda ku hayso war ma nafsigiiba ay asibay bay adeer anaa igu ciyaaraysaa soo maaha war kugu ciyaari maya seexa halkaa naa maana ay leedahay xerada ariga seexo war adigu soo imaadan oran meelaan seexda isi halkaasaan kuu diyaariya iyadaa ku hurdhana seexo adeer aniga waxaan ima anfacayaane malahad cid kalaad u diyaarisay adigu meeshaane waxaasoo kale dadka loolama yimaado xishood habadnima ma fiicna iyo inaad heeca noqotaaye ma neel yaro heeca baad ii malays waxba ha ka didin middaan waa abaal aad horay u dhigatay meelaan iyada ahaynna ku seeximaya anigu xaggee joogi jireen dadkaas sida maylihii u xaraysan jirhay naa nagata gurigaa ba'yi cawaan yahay sirka soo yidhaahdo waa maxaa aniga arxankaad iga sugaysay sidaad ii gashay waad ogeyda duhur dheer baan ku xaraynaya anigu naa xaggee noo daba ordaysaa naga daba haryaana obucda kugu dhufane yaa ku dhufan deedaan kugu dhufanaya ma ku dhacdaa horta inta ku dhacaan weliba ilkaha kaa ridaya ee nagala harlacnimada noo dhaaf guriga fulayo furagu dhala marka ilkaha ga reysa mageed baana naa waxaan meesha iska saaran ma inaan kaa qubaa rabtaa ee afdilaaqnaantaadu dad ka wasusaan wejiga day aad mayse bursi xun loo rafaajiyay naa naga tag weji ma lihide warbax wasakhiya oo duurta xun naa dacda nagala dabahar wax muqfurada laga